أفر بقول وردي أيا أفردي ستي امتحان كقبولك إيه ديغد وحبرشو إيه سند لها آه إيه هرمود سلام فونديشن يدو صدنك أردي إيه أغسر مرتاي هيلي دونان ديغ وحبرش جامع داد أردي دا أيا أترتمي دونا سدحي توان تقصوصو أو لوكال هيلي دونو سيدا لوكال بوند بدن يهي قدوميا هرمود سلام فونديشن عبد الله نور عثمان أو قبتك اللي أيا شيغي إن سند كان أوي هاي سند كي شناد أو أي بحينيان ديغد وحبرشو يدو دفعدي وغوري سي ديغد وحبرشو اي سند كان قلن جبينيان ارداد انتحانكا ان افريستي صدنك اغسر رايه وحي هل دونان ديغ وحبرشو وحانا اي كلا دوران دونان سدح يدوبان سدح يتوبان تخصص وان ورقنا اني مهم ايهين ارداد برانيسا يدالك انتبا ان تخصص كستاب وحالوكا هل دونا سيد اللوكا لسر رايه انتحانكا waxuu dhacayaa 3 furan oo habeerate en online wax en seena ma taqaana loo duri karo tan waxa dejiyay khubaro iyo macallimiin anaga madax banaan ayaga ayaan suuxi doona tanku dabcan warqada imtixaanka ay dulus ku qoran tahay iyo magaca ardaydu way kala gooni waana la kala saari doona marka imtixaanka la saxayo en إن شاء الله تعالى أرضيده ما أفرزتين تحانك مانتا وحن أرجيني نقول عبد الرشيد علي عينانشي وآه مدح علاقاتك قود شركة هرمود تيليكوم أي شيء إن هرمود تيليكوم إيو سلام سومالي بانك أي آد وغفر حسينيهين إن برامج كان وصو قارو هير كان واناكسان وحتر كأوله بلشد السوماليات وحا شرف أرنتي إن محوها لبدا هيدود هرمود تيليكوم إيو سلام بانك een oo labada hay'adood ee fanka ay ku shaqeeyso Hormuud Salaam Foundation iyagu ku shuba inay goob joogi marxad ka noqdaan shaqooyinka wanaagsan ee hawlahaasi lagu qabanayo mid kamida waa mid maanta goob joog u nahay oo ah deeqdan waxbarasho ay ka faa'iideysanayaan ardayda Soomaaliyeed ee fursada furan ee daaha furan ee muxuu ahaa runtii cadaaladda ina ku dhisnaato hawl badan la geliyay ay maanta u fadhiyaan ay ka faa'iideysanayaan ujeedada ka dambeysa waxay tahay waa in dalkeena aan aqoon dib ugu dhisno dadka talentiga leh ama kartida leh ee ardayda Soomaaliyeed ee kartida leh ee fursadaha runtii aanu heli karno jaamacadaha galaan ama waxbarashada sare ay galaan inay barnaamijkan oo kaleeto uu u noqdo mid siiya fursad ay ka faa'iideystaan waanan aragnay runtii sida uu hadda agaasin Cabdullaahi ka sheekeynay Uusmaan Nuur ee sanadkeedii shanaad bay maraysaa marka uu caado wanaagsan oo aan aaminsanahay in waddankeena wax aad u weyn runtii u tari doonto waxna ka bedeli doonto jiilkaasi helaya deeq dadkoodu ay bixiyeen ama shirkadahoodu ay baxsheen ama hay'adahooda ee muxuu ah khayriga ah oo ay ka mid tahay Hormuud Salaam Foundation ay sahleen marka waxaan leenahay hambalyo agaasimaha tacliinta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Uusmaan ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay aad ugu faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan daafurka imtixaanka deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation marka Hormuud waa Salaam Foundation waxaan mar u rajaynaynaa inay maareeytay hawshaas kor u sii qaado ardayda imtixaanka gelaysana maanta waxaan leenahay ka faa'iideys fursadaan oo kale dadka qaar ka isan helin waana wax muhiim ah in bulshada loo shaqeeyo oo maareeytay aysan noqonin in kaliya bulshada ganacsatadana sida hadda Hormuud Salaam Foundation ay yeelan ardaydan Soomaaliyeed ee sanad walba soo bixaysa dugsi sare ka soo bixaysa arday aan awoodin jir inay waalidkooda jaamacada ka bixiyaan aqoonna leh ayna maartay fududa inay wax bartaan laakiin haddii ardaydii aysan helin garab waxay noqonaysaa inay maartay suuqa ay sii aadaan meelo dhibaatooyin badan ay maartay abuuranto shaqo la'aanta ay abuurto ama waxbarasho la'aanta saadarteeda sida ay sameeyso Hormuud Foundation oo kale ganacsatada iyo xawaaladaha iyo maarta shirkadaha waaweyn waxaan ugu baaqaynaa inay sidaas oo kale qayb ka noqdaan qaar ka mid ah ardayda fursada u helay imtixaanka qabuulka oo ka kala yimid dhammaan gobolada dalka isla markaana ay ku jiraan arday qaba baahiyaha gaarka kuwaasi oo ka hadlay dareenkooda ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka imtixaanka iyagoo u mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation magacaygu Cabdi Axiis Cartan
كقلن جبي دوكسي بعند رسالة صدق كرتوا وحكم الأرضية عرق الله يدك صوب بحد دوكسي النور ما عنده هالكلام حاجوا إن كقيم نقد أرضية ديق ضح برشدة يسين سرمت سلام فونديشن امتحان كركم قريب إن كدي مركع الله يك كسر على صدق ديق ضم سلام مركع أنا إيه صورتك شيء سنة كان حنصيب ويا شيء نكمل نقد دتك امتحان كجلاي وديق ضح برشدة سرمت سلام فونديشن وأهم هالنقد أنا دمان هرمود إياه sida noo soo caawisa ama noo soo garbistaagtay waxaan maanta u furinaa examka bixineyso Hormuud Salaam Foundation oo ah deeq waxbarasho oo free ah waxaan ka soo dalbanay qaybta online-ka waxaan kamid ahay ardayda qalin jeemisay sanadkan 2023-2024 aad baan faraxsanahay inaan nasiib u yeesho inaan examka ka soo qayb galo kulay waxaan rajaynayaa inaan dhamaanteena kulay wax walba calaf waayo qof kasta calaf kiisa wana insha Allah qeyra rajaynayna magacaygu waa Muslax Dhurre Maxamed ka imaaday Shabeelaha gobolka Shabeelaha hoose gaar ahaan degmada Abgooye kana soo baxay iskuulka Al Qalam Primary and Secondary School ee ku yaal degmada Abgooye waxaan u imaaday imtixaankan ee qaadaysa Hormuud Foundation oo ah deeqada waxbarasho ee bixinaysa maanta ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho imtixaankan meesha ku galaya marka waxaan filaynaa inaan natiijo fiican aan ka helno imtixaankan insha Allah Zakaria Ahmed Muuse TV ga Shabeelaha